السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا وحنا ونكسن أخيرتنا داونا سايميل كستو تشوكتان حال كني وحرون تورر كي تلفزيون كعالمي جايستار تي في كل هي جودها مجال ده هرجيسة قرشك تبارك أفريقيا وحي تباح حيث وقت حاضر كان يديس وجود من شنو روحي نجس وقاري أرلا دا سومالي دو دكتوري عالم كا أنا جونا وحنا هي حرين محمد كوسار قضى بدا وهو وين اتصاحب يا الورك يك كداون دون تانا وحكم ده degmada Eelafweyne ee gobolkaasi Sanaagna waxa gaaray qaar ka mid ah golaha guurtida Soomaaliland oo hore heshiis nabadeed oo kala dhexdhigay beelaha walaalaha ee wada dega deegaankaasi dawladda waddankaasi Djibouti oo sheegtay in shirkadda maamul jirtay dekedda Doraali ee lagu magacaabo DP World ay ka bixeen heshiiskii ay kula jireen mareeyaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo sheegay in aanay sharci ahayn xilka qaadista uu ku sameeyay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo magalada Dubai-na waxaa lagu qabtay xarwo ganacsi oo si weyn uga qayb qaadatay shirkadda soo saarta caanaha ee loo yaqaan Holland Dairy Food wararka ugu waaweyn dhinaca caalamka ee saaxiibyal daawan doontaan intii ku guda jirnaa xilitimiteena wareedna waxaa ka mid ah golaha amniga ee qaramada midoobay oo wali qaraarka gaarin joojinta dagaalka Suuriya dawladda waddankaasi Israa'iilna waxay fashilisay weerar argagixiso oo lagu doonayay in laga fuliyo gudaha waddankaasi akhyaartana daawanaysay qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intii ku guda jirnaa xilitaaminteena wareed haatan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa